Welcome to my channel. Subscribe now and press the bell icon. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اصحاب تقاليد يوتيوب شانل كيجا سبراغي فيسبوك بيج كي كخرنوا وولكن عبد الله سلام محمد وهو دي سمرني سلام ديرا سلام قاليسات قالي رنتي غوتين سلام ولارتينمو جعل محبه كبخدو دمانتين كلكين اذنكين سياتو دنتين وحنا لكم سو وينيا يوتيوب شانل كيجا سبراغي اي فيسبوك بيج كيجا دمانتين كلكين اذنكين اصحاب انت عصب وحنا لكم عصمنا ان يوتيوب شانل كيجا سبسكرايب كرا سو قناه بيرك فروتا فيسبوك بيج كيجا سولا كريسان ان سو فلو كريسان ان شاء الله وهدي لايمو سلاسي سلام لاصحابي وحنا لكم عصنا يا ان فيديو اسكيغ الشير غريسان مركوري لا غريسان كومنت لي ريتان هذا هيسان واحد هذا اي هيسان وليبا وحتلاه ام تصاله ام حتى سؤال هذه قطان ان شاء الله وهدي له يدمو وحان اسكو داي دونا ان كان جوابو سؤالينا سبسكرايب ناو اند بريس ذا بيل ايكون حتى اذا قال لها وحان كو سو وينا غعمه فرن ولا التنمو يستعاد دمانت كل كني ديال كل وحان كان هذا لايا تا وشدات فيديو داونيسان وقت فرصه اي سي ثاني ان فيديو داوتان وحان ديال الشير غرينا يا دركتان سيدوك وحان كلمه هذا لايا كخرناشه جنل كي قال كخرنتين ايو وليبا كلسوناشه تو كلسونتين وربحنا ان لو داو ان شاء الله ودي لايمو مركزا وحان اسكو داي دونا ان لو داو فرصه عصب وحان اسكو داي دونا ان لو داو استراتيجيز اي ودوين عصب وقت كو حقيقي كرتان ريوين كم سكحلين كو خاي ان شاء الله ودي لايمو حتى قال لها وشدك سونتين حلي وحان سو بندقني meel qabiya oo tagnay oo aan ku bananaa inaan caawa dhameystino video aan u hadlaynay in fursadaha waxbarasho ee ka jira wadamada reer Europe khaasatan wadanka Norway oo runtii aan ku sheegnay in wadanka Norway jaamacadihiisu ay yihiin tuition free ama waxna xal lahayay in jaamacado aan ku jaagreynin ama aan ka qaadaynin fee semesterkiiba la iska qaado sanadkiiba la iska qaado in insha Allah hadii laadmi intaanan u gudbin qaybta kale ee videoga waxaan rabaa inaan cadeeyo ama aan sharaxaad ka bixiyo in waxyaabo aan ku sheegay videogii hore ee xalay aan soo dhigay dhexdiisa aan ku sheegay dadka qaarna u maraysay inay si qalad u fahmeen aan arimaha sida qaladka ay dadku inuu fahmin aanu maleenaayo in su'aaluhu laga soo weydiiyo aan arkay sidoo kale idinkoo commentay ku hadlaya waxa waa ay lacagti aan sheegay ee 15,000 dollar aan dadka qaar ay waxay u fahmeen 15,000 dollar inay tahay lacag laga qaaday markaas waxay weydiinaayeen mid free ma jirto miya su'aalo kale dadku waxay weydiinaayeen oo kale in maxaad u leedahay free jacal lacag laga qaaday ayaa qof xog soo yiri amaleenaaya whatsappka okay marka 15,000 dollar ayaan rabaa markii hore inaan sharaxo 15,000 dollar waxa waa ay lacag markii aad Norway tagto aad isku bixi lahayd oo aad u calaashan isticmaal leh shaqsiyada aad u isticmaal lahayd ee maahan wax jaamacad ku jaadgareysay ama wadan ku jaadgareeyay maahan waa lacag adiga arsha marka meesh tagto si aad adigu u aatarin wadamada reer galbeedka waxa laga yaqaanaa in waxyaabo asaasiyad ayaa jira oo qofka bilaadanka aan loo diidi karin wadankii marka tagto kale oo aad aan Norway aad tagto hadaa tirada waxba ma haysto waxay dawladdu ku qasban tahay Norway inay arshan ku soo saarto diyaarad ku soo saarto oo ku soo celisay ku qasban tahay Soomaa waayo arday aan waxba haysan wadankeedi yimid ayaa tan inay arshan inta yar oo aad joogtid inay wax ku siida ay ku qasban tahay ilaan waa shuruuc caalamiya oo United Nations ka iyo meel walba laga og yahay hadii qofku oo wadana wadankiisa inuu joogo waxa jiraad waxyaabo la yiraahdo human rights waxyaabo la yiraahdo human rights waxa loo jeedaa xuquuqda qofka bini'aadamka waxyaabo aasaasiyada oo ay tahay inuu qofku helo sida meel uu seexdo wuxuu cuno macnaheedu waxa la hadda waxbarashada la leeyahay human rights laga dhigo wadanka Mareykanka marka human rights waxa ay jiro ay dawladdu ku diin kara marka sidaysan ba ay saas ugu dhicin ay lacagtaasi qaadayaan oo adiga ay ku siinayaan lacagta waxa ku dhacaysa jaamacadda marka la heshiido oo hadda jaamacadda waa in si doona insha Allah hadii aad mowsadka yaan ka tusidona ah ee jaamacadda markii admission kale ku siido account ayay ku furi doonaan ayaga ayaa ku furaya account Norwegian oo Norway dhexdiisa ayaa kon laga furaya kadib lacagta waxaad ku tiraysa account-ka si aad ku tiraysa ama macnaheedu waxa la hayaa waxaad u tiraysa si kastaba aad ugu heshiidan jaamacadda kadib jaamacad waxay lacagta ku shubaysa account-kaaga ayuu ku shubaysa oo Norway yaa jaamacaduna leedahay jaamacaddu mas'uuliyadta okay marka lacagta ugu shubaa marka timaado wadanka Norway lacagta aad iska leedahay ku noolaanaysid mid kale waxa jira sida ay macnaheedu xalay jaamacaddu tilaabooyin badan ay ku qaadaysaa tusaale waxa ku sameynaysaa oo kale waxa ku lahadaysaa qolooyinka guriga kireeyo kale markay ku lahadasho waxa leedahay qofkaas aaymanaya waa inaad heshiiska saxdeen marka jaamacaddu waxay ku soo diraysaa heshiiskii aad gali lahayd adiga iyo qolooyinka guriga kireeya oo meesha aad ku noolaan lahayd calaashan waad saxiixaysaa waxyaabaha aad safarada u geeyay ayayna kamid yihiin receipt-ka aad lacagta ku dirtay oo aad jaamacaddu u soo dirtay account-keeda heshiiska aad saxiixday oo agreement-kaas saxiixday calaashan dawladdu waxay xaqiijinaysaa inaad meel aad ku noolaato aad haysato marka Norway tagto ay safaradu xaqiijinaysaa okay marka communication ku xawaay adiga iyo jaamacadda adiga iyo jaamacadda adiga iyo safaarada marka anaan xala waa iska tiri angalkaas insha Allah hadii laad ma markii aad fahantiin ayaan rajaynayaa marka dadkiina ila wax free ma jiraan waa free laakiin waxa laga qaadayo
waxa adiga ayaa lagu qaaday adiga ayaa lagu hayaa 15,000 hadii markii shaqo ku shaqay waayaan oo fiisihi lagu diido oo dawladdu ku rajigta gareyso lacagtaadii adiga ayaa iskale jaamacad ku soo xilleysa sidaadina macnaa maxaa lahay hore aad uga sii soconaysa hadii ay ku diidatay ee dawladda Norway hadii fiisaha ku diidatay wadankeeda wax ka barato okay marka saxaabi waxa rajaynaya inaad arintaas ka dhigsantid dadka qaar oo leh ee calaashan macnaa maxaa lahay aan inkastoo aanan dadka ee dadka intooda badan u baa xiriiray dadka intooda yar ay leeyihiin calaashan ee saan waxa ku dhacdo inay critic noqdaan suudiye processka oo aad yani tusaya hore u gala sameeya intina macnaa maxaa lahay ardada jaamacadaha dhigato badanka ay ku socotaa arintani iyo dadka gel raba jaamacadaha oo shahaadooyinka hadda heysta ee waxaan intus doonaa jaamacadaha Soomaaliya iyo Norway inay aqoonsan tahay in kale ee kuwa ay aqoonsan tahay hadii jiraan kuwa aysan aqoonsanayn waxa dhan waan intus doonaa insha Allah hadii laadmo marka asxaabiga la socda sidoo kale waxaan ka raali gelinayaa asxaabiga weli waxaaga jaban halkii fursad numeer inaan baxo ku soo gato marka fiidiyowgan xogaa hadii oo xalashaan muuqaalkiisa ku luxmaado ama macnaa maxaa lahay aad ka heli weyso oo calaashan indhaha usoo roonayn aniga sida aan dareemayo marka asxaabiga raali ahaada ee maahan calaashan mararka qaar warbixinta la gudbinayo ayaa waxay ka muhiimsan tahay quality-ga ama tayada video-ga ay ka muhiimsan tahay marka insha Allah hadii laadmo waan soo ceshado ana nalka laakiin hadda iga sii raali aad insha Allah hadii laadmo shaashada computer-ka ayaan aadeynaa website-ka ayaan tageynaa kadibna warbixinta ama detail-ka oo faahfaahsan ayaan la wadaagi doonaa list-ka jaamacadaha ayaan la wadaagi doonaa waxa horay ayaan la wadaagi doonaa insha Allah hadii laadmo ila socdo okay xabiib marka waxaan meeshaan gelinay scholarship.com ayaa noodora soo ma marka inta waxaad ku dhufanaysaa scholarship baad meel ka tagu website waa kana waa kaas linkigiisa meeshaas kore uu ku qoranyahay kadib asaa ku dhufso okay marka kadib maxaa kuu soo baxay aragga website-ka ayaa toos u tagtay marka website-kan wuxuu ku tusayaa waxbarashooyinka free-ga ah ee scholarship-ka scholarship kaliya ma scholarship uu ku siinayo sidoo kale wuxuu ku siinayaa wixii tuition free ah jaamacadaha qaar waxay jiraan tuition free universities kan uu ku tusayaa insha Allah hadii laan okay no soo dhaway kadib website-ka sidaan u yeelaa taas ka arki karto qaybta dhinacaana saan u sii riix marka saan u riixdo wuxuu ku tusayaa scholarship ayuu ku siinayaa oo weliba wadamaha saaro kale Australia kale mise Australia ma waa Australia sax Australia waxa uu ku siinayaa waxa ka jirto 2019 dhaho oo macnaheedu waxa la deeqo waxbarasho oo isugu jira scholarship iyo wax tuition free Canada and 2019 la bla bla kuwan oo dhan jaamacadaha arkay scholarship hadda waa kan kale Australia waa tan in Australia shan jaamacadood shan waxbarasho oo macnaheedu waxa la deeqo waxbarasho ay ka jirto scholarship in China 19 scholarship in Ghana 19 scholarship in Italy number kale okay ana badu waxaan raadinayaa Norway la hal Norway aan kale afar ayaa jirtaa in kuleey meesha okay marka afarta ma ugu dhufo kadib wuxuu ku siinayaa Norway wuxuu kaatu saaya intaan uu kaatu saaya wuxuu ku 5 best universities in Norway 2018 waxaan waa meesha xilliga la soo dhigay uun okay and nursing schools waxaan oo dhan ma fiirinayno okay waxaan raadinayaa wixii aan raadinaynay oo ahaa tuition free university aan okay tuition free university ka marka no gabi maraka doonaa waxaan soo midid hoosu diha halkaan ay hoos ku jirtay okay study in Norway tuition free universities in Norway jaamacadaha aan lahayn figures ku xirneen ama isin jaamacaduhu lacag ka qaadanin in Norway ku yaala ayuu liskooda ku siinayaa waa liskoodi waxa okay read more ku dhufso read more marka ku dhufato ay gaabiso wuxuu ku siinayaa liska jaamacadaha Norway ku yaala oo tuition free waxaan ilaahay jaamacadaha aan ku lacag ayagu ku jaagreenin waxbarashadii aan ka galin laakiin adigu aan noloshiis ka bixisay tahay okay marka sidaan idin sheegay maan lugeed waxaan idin dhahay calaashan jaamacadaha 15,000 waa idin sharaxay fiidiyowga hore ayaan kugu sharaxay laakiin noloshaada adiga ayaa iska bixinaysa 15,000 waa noloshaada okay sidoo kale saxaabi waxaa jirta wax ilaahay part time job ardayga Norway jooga ama macnaheedu waxa la wadamada kala jooga artug markuu wadan wax barana waxa loo guriyay part-time job 20 saacadood kala shaqeynay waa isku dabere iyo wixii kala lugsiyay xalay haddii aad ila xasuusataan fiidiyowga markii aan macnaheedu waxa la branch ka in sharxay waxaan dhahay jaamacadda ugu acceptance-ga badan ama macnaheedu waxa la ugu sareysa percentage-ka acceptance-ga waxa la yiraahaa in Norwegian University of Science and Technology jaamacaddu waa tan halka ay ku taalo waa jaamacadda lixaad ee wadanka Norway waxaan waa jaamacado hadda kuwan waa colleges adduunku waxa jira anaga sideenno kala maaha waxa jira waxbarasho ka horeysa in jaamacada kama horeeyso oo mandatory ma oo inaad soo marto qasab ma marka jaamacada dhiganays high school kuma laakiin marka aad dhameysato badanka dadku waxay iska aadaan college school kuwa waxaan u jeedin waa gobollo sida aan filayo dadka yaqaano reer Norway ama Norway yaqaano ayaa iga yaqaan sanad waxa la Narvik University College waxaan mid ah Narvik in state tahay ama magaalo tahay ama meel kale tahay sami in magaalo tahay aan filayaa start in meel kale tahay aan filayaa marka saas ma laakiin okay
سيدو كان ماشي حكي لها specialized university specialized university وحنو جدا كان عدها وحكونية حال وحكو بيلي قام وحد يكون تخصصي عليهم وحكو تخصصيان وقال كان عدها وقال اللي هذا Norwegian Business School وحكو تخصصي بيسنس وكلي وحن بيسنس هاي مرقته and I don't know mall at university college and I don't know mall وحو يا مبا قرنا ياباني okay music كوا كو تخصصي sports كوا كو تخصصي حنانا ذا حوالها كوا كو تخصصي and way wax yar badan oo kale had waqti iska marmeen okay hadda markuu waxaan rabaa jaamacad kamid jaamacadaha inaan ku dul dhufsado oo aad website kooda way link kan markaan ku dhufsado jaamacadda wuxuu ii dirayaa website keda ayuu ii dirayaa okay hadda waxaan ku dhufsaday jaamacadda aan kaga hadlayo oo la yiraahdo Norwegian University of Science and Technology okay barnaamijada bixisa kuwa PhD opportunities master program iyo exchange student arya ii sheegay waxa jiraa exchange student waxa jiraa in ardada ay dhaafsadaan jaamacadu way jiraa sano kale and عمود University أو كتالا سومالي كتالا أما سومالي كتالا أياه علشان واحد ليش هنا إذا كان عدا نقول لي هذا علشان Norwegian University of Science and Technology كتبنا أرضاي إصلاف صناعي عمود أياه أرض صدر إذا كوان أياه أرض ترى أرضه كتب سيمستر أي حق سوق هذانا كوا كان سيمستر أي حق سوق هذانا experience هي هي exchange students هسا يعني رجال أصحابي أوكي مرك هذا وحنا نسوي وحياة واحدة كبار studies مرك studies كات كل دفعة كتبنا all programs كسي دفعة مرك كسي دفعة كتب وحنا كسا وحور نعم يكون سايا سيد أو ركنتي قولي بقى فيل نجا حباك فني لكن باجر لا بكرفه باجر لما كرفه توه باجر لا بحنا فيه art history سواء كله حبي بحنا باجر لا fine arts and حبي بحنا وكله business administration أي بحنا business administration بار تام لكن لو بار تام ليك كتير حدد إن إيه مش على student why وحدة عرضه بناك كين كان engineer أي بحنا كيمستر أي بحنا civil engineer أي بحنا civil engineer بار تام أي بحنا classical civilization and classical studies أي بحنا وحدة classical studies comparative literature and computer science information technology واحد سمتحن حبيراتين مجرد أصحابي مركي جامعة ده هذا الهبتين اللي حبيبتو admission كيوذ واكا more information more information more information واحد سوغطن اللي حرير هذا الهبتين هذا عيقا لحظة شو عيقا لحظة شو هذا الهبتو contact school تك سألو كان هذا هالمرة عكلا عبنو اللي استهدين سكا ينقصوا عرصنا هدو بدي احتمني هذا الهبتو هالمرة عندي من نغنو اوكي خلان صلاح هذا ليس الحيوين اوكي دي بقى نغنى هالمرة وكاله اوكي اللي كان عنده كونتكست كيف هذه الكونتكست هذا الدكتور قال تعالى واحد الحريري قلت له جماعه هذا الحريري ستوت هذا الحريري قلت له ان شاء الله هذه لا يمنع وربحنا يد كيل دونتا واي يا وربحنا سي دون سالك هذا ان جماعه واتن كونتاكت اس مشت القرن تاعكم فني اباوت Norwegian University of Science and Technology كتب واكنا واكنا ايميل كود كان واحد نمبر كود كان واحد نمبر كود كله كان واحد نمبر كود كان واحد نمبر كود مقالوين كي يكون عندنا عدوم يتكلم تود عشان كل فصل كتبنا واحد لحظة information كود يعني إيش على دينا المحاني تستوعب نفس الكلام عدا سيد admission طلعوا بلا كلام ولكن وحن الله يحيي وربحين كان كسي رأيي أوكي أصحابي حدية أتركتو تنكني مع قوة كرنا بنتكلم سيد كل فصل تعود وربحين تود رأيي كده فيديو وحن ببسينا أصحابي ذي كورانيا وقتها أيامها هاي أوكي ما تقول كم سوقات كم عدا هذا حديث كوان كم مدة ونور وين كيالا كتبنا admission كيات كاشي وحي رأيي نقول ما ين contracting housing كي يكون صدري واحد ما يكون صدري كتب حدية هذه وان اللي وحي أذو معنا يصير مكت كتب واحد هذه ثانية لا يمو بسات كنا يوم تسرع هذه الوين أبر أوكي كان يوريتي كتبنا يويني كتبنا حاجة نكين إن شاء الله هذه كتب واحد كل فنسا UTI أيات كل فنسا UTI أيات كل فنسا UTI وحالي هذا UTI وحواي وحواي وبسات كإلى هذا هاي دولتا نروي قيبتي ذا سعودالك عمي ميجريشن كوي لاذا اوكي ماشان خاصو صوصحو ماشان دي قرانتا واحد كسير نفسان ايسا ان UTI ايو ريج كان امتحانو بقو نغير اوكي UTI ماشان دي قرانتا ايميجريشن تو نروي ايو قرانتا ايات كوفان ايسا ايميجريشن تو نروي ايو قرانتا فتو وبسات كي دولتا نروي قيبتي ذا وحكو جينا يا هدي لها ادمو ايميجريشن اوكي تصل يكون جاي بركه حكى انك واقف على علامه سكوزن هي توقف ان شاء الله دي لان كذب اوبشنز كان يكسينا اوبشنز كوكسينا حكمي دو كرتسار وان تو ابلاي مخفته انه ابلاي كره يرا بعد في سي ان ابلاي كره يرا بعد مش كي سهل او واحد سهل او انفورميشن سو دال دي لا ود مسترين لكن ربي نو ابلاي كره قف ابلاي كره ما تعرف هاف ابلاي ريسيفت انسر قف ابلاي كره او هلي معنى محل جواب ميات هاي وانت تو رينيو ومحاله انك عصبوني ستمرت باي واحد سؤال مني لكن وحنا هاي وانت تو ابلاي يعني هنا اوكي كتب حكومي دينا محاب لايك رينيس اصلا انتو سكو دين حتى ايو انتو حكومي دينا حتى تنوع ديك لكن انت تو حكومي قلنا يا applicant is a citizen of اديك محاب لايك رينيو citizen وطن كي يعطي صومالي انت حكا سكور ماشي اصبنا كتبنا انكو سويني صومالي من قرطة صومالي كل سكو دينا تشوني
اوكي مركز كل شيء نصتي كذي سومالي وبحنتي هذا يوكسينا سومالي محل قد دونايا سومالي سيدي ورك وحب برنيسا سومالي محل يوكل يا يالو تصايا اوكي مركز سومالي هذيك هو محل طيب أنا سميستو وحان رواينا استيري برمت يا ربعنا يا يعني سبير استيري برمت يا مكسينو صراحة اوكي اي اي كابي كذي محل كلية يا مركز استيري برمت كسينو صراحة محل كذا طيب أدرك خبرة ما كوليت ولا يونيفرسيتي ما عبر سكول ما فوق هاي سكول ما قلوين كان بايبل كي دينت كرسانات كو حبرتا ما يا يعني لا يونيفرسيتي كوليج يونيفرسيتي فاكيشن سكول ماستر كورس مركز كورس كذي ونروح كسينا يا عي ما كان عادي يا دربتا والمسيو يدينا مكت حاله كذي محل كسينا يا كونديشنز كذي كل شيء يا حتى مركز رواينا ابلكيشن كا وانا العاد بحساب وفي انا اسكب حساب ابلكيشن في وانا بحساب جامعه ابلكيشن في وانا هيك قاعده صار وحال مره مركي هذا بلا معنى محل يا بلا جراني سوري هيك قاعده شنو كل حكوا لي وان مركي انت هذا في حساب لابن واخذ كان انت هذا في حساب لابن وانا اوريدي ادميشن استوى جامعه دو قبل شيء وانا روح برشا هذا بتاع هاي فول تايم انت هاي شنو كل حكوا لي وانا استطلعك وفلان ماشي ماشي كان لا واي عشان يتمك كنا دولار هذيك هي علشان حقوقه بشنايا شنو كل ماشي هذا ذلك تحكوا لي بارت تايم يا نور ويكيل كتا حبي على الحره وجه وجه شنو لعقت عيادك ديري كتا واحد لا داي ان سفاره النور واحد لا داي خري وحنو هيستا اوريد وحليش كمبني وحان هيستا شغل بارت تايم عدد وحلو لي بارت تايم شغل عرفت اوكي في يو هاف تو بي تويشن jamala and tuition and jamala tuition and tuition that you call and that's enough in that jamala like getting some tuition mali mote you must have somewhere else to live okay mala tkun wala tsido karba ina hisata you must have somewhere to live yeah okay sahab marka halkaas marayso waxaan tuwadiga ayaa iska amrikarto ani wadada ayaan ku furaa insha Allah diraadno marka meesha waxaan ka gelinaa marka aso hada condition is ki waxaan ku jamaalada shaqo iyo shaqo is kale yahay laakiin wuxuu ku leeyahay meesha waxa laga rabaa wixii aan ku dul mar xaray aan sheegay markuu waxa liitay fiyus kala duwan aan sameeyo laakiin hada wuxuu meesha gala qoloyinka xaqiiqiya sax ahaanshaha iyo macnaha xallaha equality ga aqoonta dadka banaanka ka imaanaya Norway imaana wax ka baranayo qoloyinka xaqiiqiya waxa loo jeedaa warkaas en so wadan hebel wax barashay ma aqoonsan wadan iska madho soo wadan madho wax barashada wadan kale soo iska mar jibt karee soo madho calaash waa waa quality tawsay oo qulooyinka u qaabilsana cuntada wadan kale soo gelinay soo dadan tama fiiriyaan soo ma fatashaan sidoo kale wax barashada wadan soo gelaysa dadka rabina wax ka bartaan dadka fatashaa oo fiiriya inay dhacday inay san calaash dadkaas weeyaan wax loo tishka okay halkaas ma wuxuu marka marka qoladan xal ilaada waxa la ilaada nuk ayaa la ilaada nuk translate translate waa ila norwegian iyo si ay magt hadii oo norwegian ka yahay oo saaf ka inta ku dhex jirto halkaas ayaad ka bedel kartaa meesha smujeeda balas ka waxa ay koreysa ayaad ku dhufanay kadib translate ayaad leedahay hadda waa ii translate kareysa yahay in baan translate kareeyo ama aan bedel okay marka qolada waxa la yahay nuk jaamacadaha ayaa ka bedelaya oo jaamacadaha ruuxdu ayaga aqoonsada ee dadka banaanka keenana wax barashadooda ayaga aqoonsada ee wadamada dibadda wax barashadooda ayaga aqoonsada wadankii la aqbali karo iyo wadanka la aqbali karin wadankii dadkiis wax ka baran karaan wadankii wadankii wax ka baran karin intaba insha Allah aan dilaan okay okay time ka wasaad kan iskuuleen waxaad tagaysaan services qaybta services meesha ay ku qoran tahay ayaa tagaysaa kana bi wariyey oo ay caawinaa maal mar ragsan la services ka ayaad ku dhufanaysaa services kuma ka ku dhufato qaybta ay ku services ka waan marka hada ilaahay ku sima tadiidin ku sima tadiidin waa ku ana services ka ay bixiyaan qoloyinka qoloyinka wax barashada kale ku faahi waxaan ay qabtaa anagu waxaan ay qusay hal qodobis ayaan qusay oo ah information foreign education and qualification information ka aan ka doonayno noo sida ay u dhaqanto dadka barnaamijka waxbarashada ama macnaheedu waxa waxbarashooyinka ay aqbasho okay horena u soo yaraa sharaxaad ku dheeraan waa video ayaan ku dheeraanaya yaraa hada sahabay okay marka aad ku dhufato information inta waxaan ayaad ku soo dhufatay marka aad ku soo dhufatay kadib hadana options kan ay ku siinaa laakiin hoos u sii bax marka hoos u sii baxdo waa qodobadan ayaan u imaanaysaa kadib meesha waxa ku siinaya hadda arkiisa studying abroad to study in Norway meesha ku qoran tahay si aad wax uga barato Norway maxalliga doonaya calaashan okay iyo sidoo kale fakadii waa kana warbixinta sayu ee si furay kadib wuxuu meeshaan waxa ku qoran hadda arkayso how to apply for admission with education from abroad see the law like an admission adigu adeegsanaya jam wax barasho aad banaanka kala timid waa kan waa qodobka calaamada su'aalka ugu horeeya ee ugu fudud okay kadib sidoo kale arkaysa warbixin dheeraad ayuu hadana siiyay warbixintu waa dheer tahay qofka macnaheedu maxalli waxa wanaagsan in calaashan wixii raasiyo saxaa waa gabsan ay garaa lehada waxa kale wuxuu xusinaa in detail ayuu ka siinayaa okay shaalo kala tahay GSU list ma shaqo qoran tahay laakiin GSU list inta aan gelin GSU list ma scan GSU list waxa wadamada adduunka oo dhan list ay ku jiraan shaalo kala hadda aan dib u noqono GSU saacadintu sadexaan idin tuso
inta aan ku dhufsan Soomaan Twisteri Norway kadib waxaan ku sii dhufsanay how to apply admission kadib hoos ayaan wadeena markaan hoos tagna waxaan ku sii dhufsanayna meeshaan ay ku qoran tahay what does GSU requirement mean GSU requirement waxa waa wadan walba iyo waxyaabaha laga doonayo wadanka ama maana xalada dadka rabo inay wax ka bartaan wadanka Norway waxbarashada laga rabo sida laga rabo sida inuu dhammaan rabo dadkooda ayaa laga hadlayaa okay marka meeshaas ayaan ku sii dhufsanayna adigaa GSU list GSU list markaa ku sii dhufsato kadib waad gaabsanaysaa sorry ayuu yidhi cashaan meeshaas featurekaas ma shaqeynayo hadda waan ka laabanaynaa dimana laakiin meel kale waan keeni karno ayaan idin geynayaa sidoo kale meeshaan idin geynayaa National Admission Office for Vocation kudhufsan idin ruuxeed horosoco okay marka أصحابي ما يمايما يتكن بطي يقولون كني كرر عليه هذا وين يقلنا دب بان يدين علينا يا دب بان يدين علينا إن شاء الله دي لأن مكرر عليه هذا أوكي مارك إنت يا نافني مارك أتكو صعدوا في سطر حتى تحسوا سطر مارك أنت بكو عدي عربا how to study in Norway مارك أتكو في سطر وأتكن كو في سطي عشان أنا بنتا يعني دينا مارو مرة بحنا دب كو عدينا يا بحط كو في سنة ساعة it is summer summer's admission ماشي لو قرنت كو في سطر وهو رئيس الكنيسة الستيري وحياة ماشي كو صيدا oo linkiga ah oo macnaha underline-ka ah ku dhuf waxay xalay ayaan si practical in tusaaya insha allah hadiila waxyaaba kale waan sharxi doonaa hadda ma luuqad kale ama iyo luuqad kale maaha hoos soo soco marka websitekan ayuu ku geeyey website koodii toos ayuu ku geeyey haddaa websitekaas arkayso websiteka qolooyinka admissionka ayuu ku geeyey toos hadda uu imaan karnay laakiin wadada dheer waxay ku wanaagsan tahay duuti ma lumaysid ma fahmin marka websitekaas ayuu ku geeyey kadibna gacani hoos soo soco marka waxaana u jeedaa wadamada أو دمادر مجدا إيه دمادر كبير على أفغانستان أنغولا أستراليا ويلز وحاسوتنا يا كبير سمع أنا أقول أسامة سومالي أنا سمع سومالي شوية أوكي بقى سومالي سومالي كوف سومالي محل يدونها يا أيا ميشان إن شاء الله دي لازم أتكلم عن ده سومالي أدميشن كويرمنت وحيابها قف كسومالي أدميشن كعصنا يا وحيابها اللي يدونها تطيع حروفه تعقلنا محاولة أوكي waxaa laga rabaa qofka soomaaliga oo Norway rabo inuu wax ka barto oo jaamacadaha tuition school tuition free ga wax ka barto raba waxa waa complete high school inuu barto ama xitaa jaamacadaha tuition kale wax ka barto qofkii rabo Norway guud ahaan qofkii soomaaliya ee doonaya inuu wax ka barto warkiyan ku dheereeyne waxaa laga rabaa complete high school oo jaamacadaha inuu wax ka barto shahaadada dugsiga sare ayaa ku qoran waa ka asagoo soomaali ah ayuu qoran okay sidoo kale waxaa laga rabaa ama waxaa laga rabaa Somaliland certificate of secondary education somali waxa ma shan lagu soo daray waxa ogeyeen dadka reer somali inay san calaashaan ay san shahaado keenin in wadanka inta kale iskeen oo ayuu waxa ma tan shahaado yinkood okay sidoo kale marka heshiis shahaado dugsiga sare ama somali ay ku siido ama meel kale laga siiyo in kadib waxa laga rabaa at least 1 year meshan high school secondary school leaving certificate wuxuu jeedaa shahaado ay bixiso dawladda dhexe ee somali ama somali ama Soomaaliland ayaa bixiso ama dowladda dhexe ee Soomaali. Okay. Kadib waxaa laga rabaa shuruudda kale laga laba shuruudda ku xiran. Marka hore inaad haysato high school sida horan ku sharaxay, kadibna sidoo kale waa inaad haysataa hal sano oo waxbarasho jaamacadeeda. At least 1 year of higher education. Okay. Marka jaamacadda laga rabaa waa jaamacadda. Okay. List of the universities. Soomaali list yaas ku sii dhufo. Jaamacadda Soomaali tahay la aqbalaya. tela raba ala shan tela jamade el raba okay sidoo jidan qaaradii aad waxa waye qaranada adduunka dhan waye ama qaarada ayad wadanka ugu dhufsanaysa Soomaaliya kala ka saa Afrika baatan kadib Soomaali baa saawad ku fanta ama inta ay ku doonaan misal list kan ay Soomaaliya ka dhaxdo raaysa anaa hadda kana biyo fuu Soomaali maxaa la qoraya okay kadib Soomaali maxaa laga doonaa ayuu leey Soomaali wixii laga doonaa ayuu tusaya asxaabi ka Soomaalida wixii laga doonaa higher education institution qor kadibna okay maxay qorantahay okay la saar okay kadib Soomaali jaamacadeed waa kuwana oo hadda halkii university ana marka waxaan dhan Soomaa high school kadibna 1 year of higher education hal sano oo jaamacadaan hadii aad aragto mid kamid ka soo baxday UK Alfa University of College Ahmed University Banadir University ama Banadir University Dar es Salaam East Africa University, Elo America University, Wajam Adedi, and Amut University, Dokar Wajam Adedi, and Chan Ada Hasodan, Ayala, Kilgudma, has been Ashaliska Internet, Kujitabis, Wasito and Nikolas, the official national court of Somalia, Wakarak Smile University, Machel University, and Mudish University, New Generation University, Puntland University, Balasma University, and Chan Alan Wikipuhan, Jamal Somali Kuja, Yaman International University, Wahoda Wukjira, University of Southern Somalia, Wahoda Wukjira. Soo maareeyta isha macallina
isha macalin asxaabi fursadahan halka faa'iideysan waa 40 iyo koob jaamacadood oo Soomaali ku yaala ayaa meeshan ku jiro een hadii aad Norway la tagto wax barashada een wadamada fadlan la tagto waa dhinaysaa way ku qiimeynayaan een dhamaad jaamacadaha okay marka xaaladda ah waxaan intay in horta waxa real yihiin dadka qaar ama maxaa la yahay waxay leeyihiin xasan ka fiidiyo aan soo dhigay dadka beenta ka daa hadda marka waxaan sameyn doonaa dilay dad mission to life ayaan intii doonaa waxaan intii doonaa fiisi si loo ablaa kireysanayo life wixii oo dhan wax xasan min mid ayaan idin gelin doonaa insha Allah dilay mo sidoo kale saxaabi waxaan idin ka codsanayaa in aad inkar waxaan sameeyaa sameysaan oo aad fiirsan wixii oo dilan kar kashaan oo laashaan hammi isku yeeshaan insha Allah khair badan ayaan leeyahay assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh habeen dambana sidoo kale mid kale ayaan soo dhigi doonaa waxaan ku saabsan insha Allah hadii la dunida Soomaaliyeed waa dad adduunki kii hubi waa dad adduunki maxaa aanu furreen waa dad macnaheedu maxaa la hayaa adduunka ka warheen marka fursadahan oo kale inay dawladdu bixiyaan maba ogin ba marka maxaa la taabitaa fursadahan waxaanu raadsoo qof ilaahay aqal siiya ay tahay marka wax isku day insha Allah ilaahay mo khair badan rajaynaa assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh subscribe now and press the bell icon never miss an update